wejigii labaad ee wadahadallada labadaasi beelood ee colaaddu ku dhex martay degmada ceel afween ee gobolkaasi sanaag ayaa maanta si rasmi ah uga furmay hoteelka samataris ee ku yaalla degmadaasi ceel afween ee gobolkaasi sanaag. Wejigan labaad uu hore ugu horreeyey wejigii koowaad oo ahaa xabajoojinta ay isla qaateen labadaasi beelood ayaa waxa uu maanta wejigan labaad kaga duwanaa sidii loo sii adkeyn lahaa howlihii iyo weliba go'aamadii nabadeen ee labadaasi boolood ay ku gaadheen gudaha degmadaasi ceel afween iyo weliba degmada dareer weyne ee gobolkaasi sanaaga, waxaana uu ahaa sidii loo sii adkeyn lahaa xabajoojinta nabadeen ee laga gaadhay deegaanadaasi, isla markaasina loo sii dardargelin lahaa howlaha nabadeyna. Waxaana wejigan labaad uu maanta ku soo ilaaday is-afgarada ay qaateen labadaasi beelood.